نبدأ كلنا تهابون ده وده يالكو سودو وده برنامج تجارة أو أنا كجاهل ده دهنو درتا سنتا لوي قانو دلان لاية وحنا مرتيجو برنامج كديجا نشرة أحمد إبراهيم عواله أو وحكديجا كم عده هدلكا أنا خبير أنت بدن كفالو ده أريمه ديجا نك أو وحكو ويدين دهنو جد لغو مجابور دلان لاية أو أفر عرورة أو ولا لا أي ديجا نك عدو يروره هود كبرعاي كعنين تاسو او غلافتي ميت كميدا عرورتا ياريري صدح كميدين اي هادا حالدو دا عافمان لغلتا علي عسبتال كا عرورتا اي محمد آذن شيخ وكيا لمقالة هرقيسة خبير كايان وحكوي دين دونا بالسامين تا اولي هاي جيت كاسي يسيدو كلا مقعاني وحا وكوبا حاي دالان لاي كسو دو احمد تلفشن كا سي بي اي اكي واد مهاتن تي حمسي وان سلام يا بحض CPA سلام عليكم داود يا شسال عليكم السلام يا وغرم حنا كان تعسي قدر يا غير كا ركتي عروت عسي كل يا عروت هذا كيت كعونين دلنا لاي سلام عليكم مت كمدي وجريودي هدي إنه كهذا الله وحن دوننا جود هاني إنه ما ركتي خدعير كسم إنه درتا سنتلة دول كين آديات بيوبدين ورتا درتا سنتلة aan sidee daba wax la is weydiin karaa muxuu geed sun u yeelan kara aan waa simply wax kale ma hay wax weeye waa hab difaac waa hab magarmaysa oo noloshiisa ku maareeyo sida ay dir badani ama ay qodax u yeelato in daaqitaanku ku yaraado ama dadan aan wanaagsanayn u yeesho ama uu ur yeesho geedkaasi ama magarmaysa ma aragtay bay sun buu yeelan kara marka si magarmaysa aan xoolaha daaqaya ay magaranaysa uga fogaadaan aan aqoon dhaqameed baynu leenahay runtii la isu soo dhiibdhiibay magaranaysa geedka manfaca leh inkastoo geed waliba manfac leeyahay geedka maatee dib leh geedka magaranaysa maaragtay faa'iido degdeg leh arrimahaas oo dhan way weeleeyeen soomaalideennii hore taas baana magaranaysa ah waayo geed walba magaciisu wuxuu sifeynayaa maaragtay wax ka mid ah sifooyinkiisa ama muuqiisa ha noqdo ama dhererkiisa ha noqdo ama dhadhankiisa ha noqdo ama midhamacaanidiisa ha noqdo ama sunnimadiisa ha noqoto arrimahaas oo dhan ayuu muujinayaa marka in ay soomaalidu geedka dhallaan laayo u bixiso micnihi maaha dhallaanka ayuunbuu laaya maaha waxa weeye laakiinse maadaama ay caruurtu dee kolley ay tahay ma garanaysaa dad weli aan ma garanaysaa kaskooda aanu dhammaystirmin waxa weeye ma garanaysaa waa digniin digniin horaad la siinayo ma garanaysaa in aanay u dhowaanin geedka noocaas oo kale markaas sideedabana waxa la isweydiin karaa geed maxaa lagu garan karaa ama sideebay soomaalidu ku garatay geedkaasi inuu in lagu dhinto iyo in kale way noqon kartaa maalan in sidaas oo kale ama dad wax ku yoolobeen laakiinse waxa ugu muhiimsan muujiya maadaama aynu magaranaysaa xoolo dhaqatanahay soomaalida iyo xooluhuna ay isku lamaanayeen in badan waxa weeye xooluhu waxay daaqaan waxa weeye inta badan micnihii waxa weeye maadaama aan xoolihi aanu waxba yeelaynin waxay u dhowday dadkiina inaan wax yeelin waa indicatorka ugu dhow weeye inkasta oo aan magaranaysaa aan ma garanaysaa bir lagu goyn karin oo ma garanaysaa ma garanaysaa geed walo xoolo cuna aan la odhan karin ma garanaysaa waa safe haddana waa tallaabada ugu horreysa lagu garan karo geedkaasi maadaama ay xoolihiiba daaqayaan ila waa naflay waxa weeye beer bay leeyihiin wadnay leeyihiin saasoo kale ma garanaysaa ta kalena waxa weeye waa aqoon la kala dhaxlay oo saasoo kale waa trial and error waa tijaabo lagu helay ma garanaysaa maaragtay geedkaasi dibtiisa geedkan dhallaan laaye oo magaciisa cilmiga la yidhaahdo Adenia Alembeki waxa uu ka soo jeedaa baxdhireed aada u ballaaran oo Adenia family la yidhaahdo oo inta badan ma garanaysa maaragtay bariba yeeshaan ama waxa weeye ma garanaysa matalan maaragtay jiridoodu aada u ballaarataa geedkani waxyaabaha ma garanaysa uu aada yaabka uu ku leeyahay waxa ka mid ah waxa weeye had iyo jeeraale wuxuu u bixiyaa xilliga jiilaalka ayuu waa waqti ma garanaysaa dhirta kale oo dhammi ay ubax daadisay ayuu u bixiyaa marka ubaxuna si kale wax kale maayo waa waxa weeye waa qaybtii ma garanaysaa taranta weeye marka siduu u soo jiito ma garanaysaa pollinatorska sida ma garanaysaa wax bacrimiyaha
شنيدا دخسيجا وحياة بعض سو كلام غير ما يسمى مركا مركا and جيت كان وحكلو يجونا ترى درب بدنو يجونا سونا ومحاكمة دا محاكمة هذا ويسكت بهيهين دلنا عليها حبرت عيجو كلا عيها كم دا أما ورب كرم بالله هذا يو يسكت جيت كاسدول كجبن كا أيو كبحة and وحكمة دا محاله هذا ما ركتي جيت له هاجر عمبار وحكمة دا محاله هذا هندروا أما لما جويان جيت له هذا يسكت كل يس هود كا يجبن كلا بضبع كبحة and geed cinjir leeyahayda kamida waxa dhunkaasha dhunkaasha magaca dhunkaal sideedaba wixii sunaba inuu naqaana laakiin sid dhunkaal ereygaasi magarnaysa waxa bedelay erega sunta sun sun oo arabiya ayaa bedeshay dhunkaal waa sun weeye laakiin sid geed laftiisa dhunkaal leeyahayda uu jira oo dhulka xeebaha ka baxa ee waabayga ayaa jira ama waaba mid si loo yiraahdo وحوي ورهن جلس كعن لباه هي دار يدور كاسوكا بحاء وحدت كيس أيام قرنيسا لجس مين شري مقرنيسا سونتا لبابك لمرين شري مقرنيسا لوجو قارسين شري بعضا كم بدا در بدم بشر توسا سوكا لمركا سونا أي شرتا مركا مركا رنتي وحوي مقرنيسا ما ركتي جيت كانوا كلا سيفوين كيسا مسجد وحو وحيا لا يوح كم بدا وحصانية مركب وحأبارة مقرنة سميلها سنتا أي كوكيت سنتو سيدا بيرك وكلا ما ركتي وضنه وكلا وكلا مقرنة سأقول إذا وصامية وحو سببا محن كل هذا إن مقرنة سديق حنشرو ويا ما دبو سببا وحو سببا إن مقرنة سأنقيد ديقو أي دينتام بو سببا مركا هذانا رنتي وحوي جد ولو سني ما أورن كرنو وحوي منافعات بلا منافعات وي هدي دوسيسكي ما ركتي الله بحنا وحلاقي يا باين وي دوين إنه إن دول لقي هلي كرو ويدعي كرتال لكن سو حيكون حنا تقول با دي دوس كأما أنت وقفك كقاطو جيت كان أنت بدن وحوي عبورة أسو شيتا وحوي ومرولي هاي مروسي ده ما قرنا يسا ثمان ده يري روك الأيد مودة مركز سو شيدا شو dibta jirta waxa weeye dhulkeeni qaraabkii ba ku yaraaday qaraabku aad u badnaan jiray bariga hore oo waxa weeye caruurtu marka ay demiga joogto waxa laga yaabaa subaxii marka ay caanaha cabaan ay baxaan xoolaha raaca in maalinta dhamaanteedii magarnaysa ama dir xididkood ay la baxayaan way cunayaan oo deedir de magarnaysa marka aan sida kuuno kale aan sunahayn ama ay mira cunayaan magarnaysa marka iyagoo magarnaysa ma aragtay dhirigsan ay soo noqon jireen iyadoo ay meesha ka sii baxayaan dirtii maxaan ku dhahdaa de manafacaadka lahayd manafacaadka muuqda geed walba manfac uu leeyahay ma garanaysa ama la cuni jiray ama kuwii ay xooluhu daaqi jireen ee dhadhanku lahaa waxa weye dhibtu maanta waxaynu ku arki karnaa ma aragtay dadkuun maaha in caruurtaasoo kale ma garanaysa ay ku kadsoonto ma garanaysa dir caynkaasoo kale oo suna inay cunaan xoolaha qudhoodi marka ay meeshii ka baxeen geed sankii ama dirti wanaagsaneed ama dhadhanka wanaagsaneed meesha ka waxa ku soo haraaya dirti maxaa ku jira hadaan garanaysa ma aragtay suntu ay ku badnayd ayaa ku soo haraaya waana sababta ay marka bariyahan dambe waarkayna xanuuno badan oo xoolaad oo hurun loo arki jirin oo marka waa qodobkaas oo ka weyn ahmed ibraahin awale aad baad u mahadsan tahay geedkan la yiraahdo dhalan laahay maadaama aad ku sheegtay in bah wadaag uu yahay oo magac guud uu yahay iyaga laftooduna kala halis badan yihiin deegaanada ay ku kala yaalaan bari iyo galbeed koonfur iyo waqooyiga laftooda saameyn ma ku kala leeyihiin haa waa jiraan wax weeye ma garanaysaa ma aragtay dhalaan laayaha iyo inta la bahda ah waxa weeye deegaamada kala duwan waxa weeye waa laga kala helaa qaarkood baa ma garanaysaa deegaanada qaarkood ma aragtay ku urursan tusaale ahaan oo kale markii ma garanaysaa ma aragtay arrintani dhacday nin dhaqtaray soo weydiiyey oo markaa ayuu yiri ma garanaysaa ma i weydiiyey geedkan dabeeto su'aashu ugu horeeyay uu roosay weydiiyey waxay ahayd dhalaan laayay waxa weey dhowr geed ayaa la yiraahdaa dhalaan laayay marka deegaanka ay arintani ka dhacday oo halkii marka micnihii waxa weey wax laga yaabo magacii Soomaaliga inay dhowr geed ay wadaagaan oo magacii dhalaan laayay wadaagaan laakiin si haddana ma garanaysaa magacii cilmiga uu kala duwan yahay oo ma garanaysaa maaragtay dibtoodii iyo saameyntoodii kala duwan tahay ha waxa weeye ma garanaysaa matalan waanay xilliyada
كلا دوانا ويكوحران تحي سنت جيت كما قرنا إسلامارك تي حدبا إنتا أما وحي اللي دو ويكوحران تحي ويسكو مد ماها حلقة تشيلال كا أما روغو بوغا دولكو ما قرنا إسا جيتكو بيه بدن وهايستو أما كيتسان آيو تامعني هدو وحوية ما قرنا إسا سنتي وحوية مركا وحوية وي بيادع سنت هاي ومركا وحلقية با إن سامين تيدو آنو بدنين مركا الله بربر ديكو حلقة تشيلال كا بيه يروغا ولمت سيدا حيوان كوكلة أمام قرنا إسا حمارة تدوكلة مارك سيدا أبيض تدوكلة قرات تدوكلة واسكو مد ما هسون تود مصاص كوكلة مركا أي تشيلال كي تهاي يا مركا أي مقرنا إسا مارك مركا حلية دا يديقا مدى كالدوان ويكوسي كلا مقرنا إسا مارك ماتي حدقا بيها يهليان رمها صورد مويكو حليهين حد بسنتو إنتي لاك تهاي يو سامين تيدو waxaan ku darsan lahaa magaranaysa midalan horta runtii waxa weeye aqoon dhaqameedku waxaad moodaa inay hoos u sii dhacayso bari aan dambe aqoontaas oo muhiim ah oo real aanu ahay dadka aad u jecel magaranaysa aqoon dhaqameedka in la weeleeyo in la kaydiyo in la faafiyo tusaale ahaan kale waxa weeye magaranaysa midalan ma aha uu magaranaysa ma aragtay waxa weeye in dirtaas aynu ka hadlaynaa suntii xitaa dhir badan oo magaranaysa dibadda laga keeno oo in magaalooyinkeena ku isticmaalo ayaa maanta iyagu ku dhawdo sun ah oo aanay dad badan aanay ogeyn weliba dirtaas waxaa maaragtay kuwa ka mid ah dhirtan loo adeegsado geed qurxeedka loo adeegsado ee guryaha lagu qurxisto ama hoteelada lagu qurxiso waxaa ka mid ah matalan geed la yidhaahdo tacoma la yidhaahdo waa geed gaab ubax huruudiya bixiya magaranaysa hordiya bixiyo haday jiraan magaranaysa maaragtay aan geed weyn noqonin waxa kamid ah maxaan ku dhahdaa geed oleander la yiraahdo oo isagu aad buu halis badan yahay aad iyo aad buu halis badan yahay oo isaga ku dhisa waa dhirta geed xeedka la beerto oo magaranaysa maaragtay dadkeenu ay isticmaalaan marka taasi waxay marka keensanaysa marka waxa weeye in waan kana dhigayaa magaranaysa soo jeedin ka dhigayaa runtii in la diiwaan geliyo way diiwaan gashayin dhir badan oo maxaan ku dhahdaa ma garanaysaa suni haddii ma garanaysaa bugaagta lagu ururiyay dhirta soomaalida waa laga helayaa dhir badan oo suna laakiinse waxa weeye weli aqoon fara badan weli cid iska xil saartay dhirta sunta ah ee ma garanaysaa cariga soomaalida ma jirto ururintoodu waa muhiim weeye magacooduun maaha magaca cilmiga ah sawirkooda oo midab leh ya intaba in la ururiyo oo markaa maxaan ku dhahdaa markaas dee markaa la dhex geliyo waxbarashada dugsiyada maxaa la yidhaahdaa ma garanaysaa dadka ma garanaysaa maaragtay maktabadaha ma garanaysaa imika sii badanaayo meel walba qudhooda la dhigo maxaan ku dhahdaa maaragtay wacyigelin lagu sameeyo sidaasi leegna waxaynu u baahannay maxaan ku dhahdaa ma garanaysaa meel maxarun lagu baaro maxaa la yidhaahdaa sunaha waxa weeye imika jaamacadaheen imika heer bay marayaan imika laboratories waaweyn la sameeyo marka in ma garanaysa maanta haddii ma garanaysa matalan dee ay dhibaatadan oo kale ay timaado in la ogaan karo bal dee analysis lagu sameeyo geedkii sumaha ku jira maxay yihiin halkaasna hadhowto ma garanaysa maaragtay laga sii qaadi karo oo la odhan karo maxaa daw ahaan oo kale looga faa'iidaysan karaa marka taasan kulley aan soo jeedinaa geedkan dhallaan laayaha la yidhaahdo axmed isaga laftiisa maadaama oo magaca guud ee uu sito ma ka turjumaya sunta uu isaga laftiisa uu gudbinayo maadaama magaciisu yahay dhallaan laaye dad badanna ay u fasirteen in geedkani uu ku kooban yahay caruurta oo keliya geedkan ma caruurta ku kooban yahay runtii magaca laftiisu maaragtay wuxuu ka tarjumayaa maaragtay halista uu geedkani xambaarsan yahay dhallaan laaye macnihii waxa weeye wakiil dhallaanka leh micnihii haddana waan ku darsanayaa ee maaha maaragtay dhibtaa uu geysanayaa waxay ku kooban tahay uun dhallaanka laakiinse qof walba cid walbaba waa dilayaa oo waxa weeye qofkii weynaa dee waxa weeye wuxuu iskaga qabanayaa magacii iyo digniintii iyo wixii looga soo joogay laakiinse dhallaankii waxa weeye waxaa laga yaabaa in weli ma garanaysaa maaragtay
أنا أقول أن أنا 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 aan maaragtay aan sheega ugu muhiimsan ee lagu ogaan karo geedna inuu sun yahay iyo inuu nahayn waxa weeye xooluhu haday daaqaan ama xayawaanku haday daaqaan waxa weeye waxa baran kartaa waa maaragtay waa waxti la cunay karo ee geedka waa cidimo daaqdo cidimo cunto oo waxa weeye xooluhu ma garanaysa u dhawaan iyo arki maysid aan markaas waxay muujinaysaa taa ku dheedu xoolaha ku dhawdo inay halis tahay ولكن سيدي إلهي دي مغرن ساكو إلهاميي إناي دي مغرن ساكو دكتورة دان وكفوك آدان سيانا ينو دريمين أما مغرن ساحن نغطو أرين دي وراثيا أو دي وحاوية ديقنين تاسي ديقنين وراثيا ومغرن ساي حبارسيهين وانا جيتكي أما أرهن نغطو أرين إنو أرين أرينين وحيوانكي أما حوليه أما نيفكي جيلها أما ريدي أي كاكد دكتورة أنا يسو إنو لكن سي وحاوية ماركتي وأوح لوجا سو تشوي تبعنا مركز لكن سهل استيسو عدول بابا سامي لوكلاد. and the كلي سنسو شيء وحوي معركتي وحن واقرن رقمي دوي وأنا سببته أن يقول علينا أيو إني مهم تهاي إن لا دوره ويا وح كأب كأب ووح اللي سو دي بي وحوي سيدا سهل لوجا سو تشوي يا قرارين تو وحوي قف مركز أي مقرن ليس أو maaragtay mas ama wuxsun ama garanaysa leh ay cunaan marka wax lagu qaraariyo oo marka ma garanaysa waa antidote baa la yiraahdaa sayniska marka laga waa wuxsun tii dilaya oo ma kanasa ama midal malmalo kale ama waxa weey malmalo kale la dadalsiinaya ama waxba lagu qaraariya marka qararis ma doon macnihi wax looga jeeda waxa weey sunteedu waa so toxic waa halis weey قرار اسبوع ما بحنا أو معني وحويه وحويه وحلسوي مركا وأخون نغمات لو قاعدين برتضر نوع عاصو كله إن قرار اسمه دونت هاي أو أي حلس هذا درن ليه ذاي مركا وحويه وأخون يسوسو ديب ديبي أو ده وحوي أنت سومالي ترتيبه وحويه ما ركتي دت كده وحويه ده إريجاس وحسو ديبي يبي نوعين أولين يي وقف بقف ككله وسي ديبي يي وأنا أرنت أي مهم تهاي مقرن إسا مقرن كرمو سومالي أنت جرتبا أقول رقمات كانوا يجرتي تحسين واحد موجنا إسا سومالي دو إناي مدقادو دير أو سيدا مقرن إسا عددكو دي سومالي دو إلعانا شالي بيس يمادين أي كفو جيهين أو أي مقرن إسا مثلا ما عرقت أقول إنتا لقين كيديان كما ناسا نضوت إناي واحد سوق هذا طي أي ماشي أي موجنا إسا وقدامين أحمد إبراهيم عوالي محاط فرين دوريسا بلشادة يكو آدن جيت كان سنطا اللغو مقا عبور دالان لاي سيدة إسكيقي لالين لهايين أبا يقو هرتق لهايين رنتي وحوي هرتق وحن داعيوا قدروي وحوي وح لباتين كريي ميحين ووح قرناوي المحاسينو كو غيريوضو عرور تاسعونتو ماركتي وح مقرنيسا ماها حدا daay wax weey wax waligood soo dhici jiray oo wax weey ma garanaysaa dhalaan waa dhalaan dhalaan xilli kasto joogay waa dhalaan een laakiin waxa laga yaabaa een xilliyadii hore ma garanaysaa midalan in deegaanku sidan ka wanaagsana oo wax weey ma garanaysaa san haru sheegay de qaraabkii iyo oo aanay kuba kalifi jirin geedka noocano kale inay ma garanaysaa uu iishaan in wax ka goostaan taas waxay hoosta ka xariiqaysaa in deegaan ka sii baaba ayaa oo markaa isla markaana ku riixayo dadkii arruurtii iyo xoolihii waxaana xuru cuni jirin inay cunaan inay ku riixayso markaas waa fariin baa halkaa ku jirta in deegaankii la ilaaliyo la dhowro teeda kalena waxa weeye dee in wacigaas kolley dadku dee waxa weeye aqoontii waa jirta wacyigaas ma garanaysaa in la sii fidiyo la sii baahiyo looga digo ku talin maayo dhirta ma garanaysaa xididada loo siibo ilaahay xikmad buu abuuray geedkan iyo dhir badan oo kale oo ka mid ah oo who knows maanta xanuuno badan oo maanta
الدلالة عالية إن لهلي دون واي وما أوتيتم إلا قليلا علم أغنتي وح ما قرنا يسمعناكتي ولي نجسي ووحيا إنه بريتو كم معلن ونغنكرو جيد وحيابا ما قرنا يسمعناكتي ده مركا إن دي دال بدن لصميه دي وحوي سيدا دي أول وحوي دي وح ومريه بير كود وي ما قرنا يسا المي المحاد ده شيء دي وحوي ماشي على عروته دي ما قرنا يسا دي قفنا ما قرنا يسا ودي و ودبكو تبي فاهم لقى يعد كذا وكو يمن دونتا دي إنه ما قرنا يسا أوفو تشكنا دان عروته ده سيدا كلنا سان هذا يقول لي إن ما قرنا يسا ما ركتي بل دي هذه آد لو دراسية درتن وحلاقة قراء صور حلاقة قاضو محنكر هذا مركز ده بدنا بلشة اللي يقول نحبها فيه هضيت هاي درتن نوع عصو كله هضيت هاي مصاصكا يو حيوان حيوانك كله اللي بعتد عليه سي مقرنا سمعركتي دبتو ده لوجة بدنا وطهاي دا وديال انت سوح انكو سوق قبيننا برنامج كحوكسيد ومرتيقو وها الديقان شره أحمد إبراهيم عواله أو أخبير danka deegaanka ka dhiga jaamacadaha dalka waxna barnaamijkeeda la socodsin yani go xamsa xayda dhinaca kamar doono Cabdiraxmaan Qaayro inta barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono waxa ku dhaafinaa sida iyo nabadgelyo